waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto, inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto, oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta. Kadib saacado badan oo xildhibaanada golaha shacabka lagu celinayay wadooyinka gala teendhada Afisyoni, qoraxdana ay taagnaayeen, saqdii dhexe ee xalay waxa ay doorteen guddoomiyaha golaha hoggaamin doona 4 sano ee soo socota. Doorashada oo bilaabatay abaara 9:00 fiidnimo waqtiga geeska Afrika ayaa waxaa ku tartamay 7 musharax oo marka hal musharax laga reebo 6 kale ay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa wareegga labaad ee doorashada u gudbay 4 musharax oo kala ah Aadan Maxamed Nuur Saransuur, Cabdulaahi Aadan Black, Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Xasan Cabdinuur, balse waxaa tanasulay oo tartanka doorashada isaga haray Aadan Saransuur iyo Cabdulaahi Black, waxaana sidaasi wareegga xiga ugu gudbay Sheikh Aadan Madoobe iyo Xasan Cabdinuur. Ugu dambeyntiina waxa ay guushu raacday Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe oo helay codad 2 jibaar ka badan kuwii wareegga koowaad uu helay isla goobta, ayaana xilka loogu dhaariyey. Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa horey u soo hoggaamiyay golaha shacabka xilligii uu ahaa 500, waxaana sidoo kale uu soo noqday kusimo madaxweyne markii uu xilka iska casilay madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Aadan Madoobe waxa uu hadda xubin sare ka ahaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed, waxaana guushiisa looga hadlay siyaabo kala duwan. Musharaxii tartanka adag la galay ee Xasan Cabdinuur ayaa waxaa taageerayay Fila Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Laftagareen. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in guusha Sheikh Aadan Madoobe ay fursad weyn u tahay mucaaradka isbedeldoonka ah oo farmaajo kaga guulaystay doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxyaabaha kale ee laga bartay doorashadii xalay waxaa ka mid ahayd inaanay midaysnayn codadka xildhibaanada oo aysan jirin cid ku tashan karta codad isku xiran farmaajo iyo mucaaradka marka laga eego sida ay codadka u kala heleen dhammaan musharaxiintii tartamaysay. Wareegga labaad, dhammaan musharaxiinta mucaaradka ah ayaa la sheegay inay xooggooda isugu geeyeen Aadan Madoobe, waxaana sidoo kale saacidday kadib markii musharaxiintii kaalmaha 3rd iyo 4th galay ee Aadan Saransuur iyo Cabdulaahi Black ay si cad hoolka doorashada uga sheegeen in codadkooda loo wareejiyo Aadan Madoobe, taasi ayaana la aaminsan yahay inay soo dedejisay guushiisa. Si kastaba, guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka waxaa horyaalla howlo cusub oo ay ka mid yihiin xalka gaarista xildhibaanada 32 ah ee lagu soo doortay Garbahaare iyo Ceelwaaq, iyo isku wadida xildhibaanada golaha oo sida laga arkay fadhiyadii dhowaa aad ugu kala aragti duwan qaabka dalka loo jahaynayo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.